waad mahadsan tahay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Xeergaabana waxa ka socda horumar ballaaran oo la taaban karo kaasoo ku aadan dhinacyada arrimaha bulshada waxaad arkaysaa magaalada Xeergaabo meelo badan oo ka socdaan horumar sida laamiyo wadooyin laamiyo oo ka dhex bilaawda suuqa gudahiisa waxaana noqonaysa runtii markii ugu horeysay ee taariikhda abid ay magaalada Xeergaabo yeelato wado laamiya oo dhexmarta iyo waliba mid gudaha dibadda uga baxda oo ku xidha gobolada kale ee dalka Soomaaliland Xeergaabo waxay jirtay muddo dheer intaana ma yeelanin inay yeelato wado laamiya balse bulshadeedu hadda waxay la jaanqaadayaan bulshada gobolada kale ama magaalooyinka kale ee dalka iyadoo heshay wadooyin laamiya ama horumar ka socda gudaheeda magaalada Xeergaabo runtii waa wax lagu farxi karo oo bulshada reer Xeergaabo indhahoodu soo jiidanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Xeergaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba wadadan Xeergaabo iyo kana sheekeynaya horumarka ballaaran iyagoo ku faraxsan wadooyinka laamiga ah ama jidadkan cusub ee magaalada yeelanayso balse markii hore ay muddo rafaalahayd haddaba qaar ka mid ah shacabka Xeergaabo oo ka hadlaya aragtidooda ayaa iyaguna waxay yiraahdeen sida tan ka qayb qaadatay horumarkan waxaana kuu sheegayaa waa noo bilow horumarkani horumar bilow weeye waa horumar aan aad ugu faraxsanahay waa horumar bulshada ku faraxsan tahay wax soo saarka ganacsiga socodka hadda baabuurteedu way nasatay si wanaagsan oo deynin laami maraya tahay awalan raf maraya baad ahayd hadda waxaanu nahay dad magaalo jooga laami saaran way ka muuqataa halka kamaradooda kaarkasa marka anigu waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo loo mahadnaqaynaa cid allaala cid ka shaqaysay asalaamu calaykum bismillaahi raxmaan raxiim su-aashaadi weydiisay ee horumarka ka socda gobolka gaar ahaan degmadan Xeergaabo waa mid jira weeye waana muuqdaa oo cid walba waa muuqda mid necab iyo mid jecelba waa muuqda horumar fiican baa ka socda magaalada wadooyinka ugu muhiimsanaadeen wadooyinka magaalada dhexdeeda ka socda iyo kuwa ka socda dibaddeedaba waa horumarka ugu weyn ee ummadda ay ku tallaabsato oo wadooyin weyn waxaa ka mid ah infrastructure ama kaabayaasha dhaqaalaha ee aasaasiga ah meel aan wadooyin lahayn ama meel loo soo maraa lahaynina waxa weeyaan dee meel noqon mayso oo magaalo noqon mayso oo meel ummad isugu timaado noqon mayso laakiin maanta durba intaa hadda la sameeyey ee laamiga la saaray magaalada dhexdeeda iyo kaa dibadda wax badan bay ka bedeleen magaalada waxaan filayaa inay wax badan mustaqbalkana ay bedeli doonaan runtii horumar aad iyo aad u ballaaran oo aanay Xeergaabo aanay runtii arag hadda ka hor ayay aragtaa iminka horumar aanay weligeed arag mustaqbalka Xeergaabo ku noolan aanay weligood arag ayay arkaan haddeerto waxa weeyaan runtii aad bay u amaanan yihiin hay-adda dhay oo magaalada dhexdeeda ka wada Xeergaabo dhexdeeda ka wada wadooyinka oo mashruuca inta ugu ballaaran bixisay iyo dowladda hoose ee Xeergaabo iyo guud ahaan xukuumadda oo iyadu isku hawshay inay wadada dheer ee halka marta ee maxaa ku raadaa isku xidha Xeergaabo iyo gobolada kale inay u babac dhigto kharashka intaa leeg ee loo yahay inay u babac dhigto xukuumadda intaa ee maxaa ku raadaa isku hawshay iyaduna aad baan ugu mahadnaqayna haddaan raa Xeergaabo aad iyo aad qofkan bini'aadamka uma mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqin mujtamaca haddaanay raa Xeergaabo haddaanay uma mahadnaqin cidii wax u qabata ilaahayna uma mahadnaqin maayaan marka waxaan leenahay waa in la soo dhaweeyo horumarka waa in laga qayb qaataa anagu shirkad ahaan golis shirkadan golis hadda aan halkan anagu u fadhiyo horena waan uga qayb qaadanay waad ogtiin wadooyinka iminkana waan ka qayb qaadanaynaa tan magaalada dhexdeeda ka socota ayaan wax ku darsan doonaa insha Allah waanu ku darnay oo mashaariicda tan hadda la wada ee siirooyada ama round about ka waxaan loo yaqaan lagu dhisayo qaybtayada aan ka qaadanay lacag fiican baan ku bixin doonaa kuwa qurux badan oo dadka indhahooda soo jiita iyo bilicda magaalada wax ka bedela ayaan insha Allah u dhisi doonaa marka waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo billaah tawfiq asalaamu calaykum waxa weeyaan horumarka Xeergaabo oo dad weydiisay horumarku diwaad aragtaan horumarku aad buu socdaa gobolka degmada waxa weeyaan waa arta waxa weeyaan hadda waa taagan laabigii bartankiisii baan taaganay koonuu walba magaalada waa ka baxay laamig waxa weeyaan horumarka la soo dhaweeyo bulshada Xeergaabo waxaan leeyahay horumarka yaan la fogeyn ee horumarka la soo dhaweeyo oo horumarka la taageero mar walba wixii horumar ah wadadan taaganay raf bay ahayd dhagax bay ahayd waxa weeyaan dhul googo'an buu ahaa marka waxaan leeyahay horumarku waa socdaa si fiican buu socdaa wadooyinkii magaalada gudaheedii waanu leeyahay alxamdulillaah cidii ka qayb qaadatay dowlad hoose hay'adaha bulshada waxa weeyaan qurba joogta
عز والبوه ما حد يعني ما حد غنى هو يعني الحمد لله وما حد غنى يديك هرمرك كهرق قرصة كقب قاطي مر والبا وحنا لنا برشة عرقابنا حلو قفر حق يعني قلنا إحنا هرمرك مر والبا إيه هرمرة رنتي هو يعني تجمدة سيف عم بلغ الشقي شغله قصعتها سيف عم بشغله قصعتها ما عملك تجمدة كجوال وربحنتنا واحد لسعود سنة أنا وياه بركض محمد جدتنا يندر وكل مدونور وربحنتنا وكلاء وحنا كتجي يا سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.